maxkamadda gobolka sanaa qaybteeda tashiga ayaa fadhiyay maanta ku yeelatay holka maxkamadda gobolka sanaa ee magaalada Ceyrigaabo waxa ay xukun dil toogashada ku riday eedaysana Cawil Maxamuud Shire oo hore magaalada Ceyrigaabo ugu dilay marxuum Maxamuud Shire Matan oo ahaa aabihi waxana fadhigan maxkamadda tashiga ee gobolka sanaa ay maanta ku yeelatay holkaasi goob joogayaalka ahaa Axmed Warsame Cabdulle oo garsooraha maxkamadda gobolka sanaa iyo Maxamed Axmed Olol oo isna ka mid ah garsoorayaasha maxkamaddaasi iyo waliba garsoor royal kale ugu horeena waxa halkaasii ka adlay garsoore Axmed Warsame Cabdulle oo ka yeeriyay xukunka lagu riday eedaysanay Cawil Maxamuud Shire eeraalintu ku soo eedaysay eedaysanay Cawil Maxamuud Shire inuu 7 bishii 8aad 2018kii abaar 9kii subaxnimo ku dilay gurigiisa oo ku yaala xaafada Dayacan ee magaalada Ceyrgaabo marxuum Maxamuud Shire Matan oo eedaysanaha aabihii ahaa isagoo eedaysanuhu ku hubaysnaa qori AK-47 ah iyadoo maragani cadeeyey in xaalad halis ahi u muuqatay in marxuumku ku jiro maxkamaddu markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka ee ka soo baxday isbitaalka guud ee Ceyrgaabo maxkamaddu markay aragtay warqadda marxuumku u qoray xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka ee ku taariikhaysan 7 bishii 6aad 2018 muddo 2 bilood ka hor ah xilliga faldembiyeedkani dhacay marxuumkuna ku dacweynayay wiilkiisa eedaysanaa ahay inuu ka xaday qori AK-47 ah oo uu lahaa isagu markii uu weydiistay inuu qorigiisa u keenana eedaysanuhu ugu hanjabay waan ku dilaya markay maxkamaddu dhacdadan ku miisaantay axkaamta shareecada Islaamka aadna uga baaraandegtay nooca dilkani noqon karo waxay maxkamaddu gobolka sanaa qaybteeda dacwadaha tashiga ahi iyadoo ka duuleysa asbaabta aan soo akhrinay xaqna aan uga leexanaynin soo saartay xukunkan maxkamadda gobolka sanaa qaybteeda dacwadaha tashiga ahi waxay u aqoonsatay eedaysane Cawil Maxamuud Shire 83 jir ah ina khatra faarax dembiile ku gafay qodobada xeer ilaalinta ku soo eedaysay ee 434 iyo qodobka 420aad xeerka ciqaabta guud waxayna ku xukuntay dembiilaha dil toogasha oo qisaas u ah marxuum Maxamuud Shire Matan kadib markay maxkamadda u caddaatay inuu si bareere u dilay marxuumka oo aabihii ah xukunkan waxaa loo cuskaday axkaamta shareecada Islaamka aayadda 187 iyo 197 suuratu al-Baqara iyo aayadda 54 ee suuratu al-Maida xadiiska rasuulka sallallahu alayhi wasallam ee sheegaya in naftii naftisha loo dilayo xukunkan waxa maxkamad soo saartay maanta 14 bishii 1aad ciddii aan ku qancinna rafcaan ayaa ka furan geesta kalena maxkamadda gobolka sanaa qaybteeda tashigu waxa ay xukun kale ku riday eedaysane Cabdirsaaq Mahdi Jaamaca oo lagu eedeeyay tuuganimo waxana xukunka eedaysane Cabdirsaaq Mahdi Jaamaca halkaasi ka yeeriyay garsoore Maxamed Axmed Olol maxkamadda gobolka sanaa asbaabtaas kor ku xusan daraadeed waxay ku dhawaaqday xukunkan kow maxkamadda gobolka sanaa waxay diiday eeda xafiiska xeer ilaalinta ku soo oogtay labada eedaysane ee 400 xeerka ciqaabta guud maadaama ay maragyada xafiiska xeer ilaalintu maxkamadda hor keeneen ay marag furkoodii ku caddeeyeen in eedaysanuhu si shaqsiyan ah uu uga faa'iidaysanayay hanti qof kale ula jeedo ka faa'iidaysi taas oo ka hor imanaysa 400 xeerka ciqaabta guud waafaqsanna 408 xeerka ciqaabta guud labo maxkamadda gobolka sanaag waxay eedaysanay Cabdirsaaq Mahdi Jaamac 18 jir ah ina sara saleeban waxay u aqoonsatay dembiile ku gafay qodobka sharci 408 xeerka ciqaabta guud waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah iyo 1 milyan oo Soomaaliland shilin ah oo ganaaxa waxaana xariga
وقبل بلام يا إسلام مالنتي حرية دلقة قاضي وآه مالنتي سلقة لغو صحري لحية لباتنكي بشي كوي تمناد لابد يكون إيستي تمنكا دنبيلي عبد الساق مادي جامع وحي محكمة دوكو حكمتي مقدوغة خسارها قاري لبنى أحمد محمود حسن خسارها أو سيقوشرا هنتي بربورتي يمد لغا يمد لحضيبا وحينا محكمة دوكو قيميسي مقدوغة خسارها تضباطا دولار تاس أو وافقسن قضبك بقول كنتن يستيد حيرك عقابتك محكمة دوكو بالكسناك وحي دنبلاوي أو أقنصطي إذا سناها اللبات سعيد صالح علمي أو فقط أها كدي مركي حفيز كحير لانتو وحد ضيما أي محكمة داني هوركينين حكمكم وحلقو دواغي ما أنتو تاريخ طاي أفري طمانكي بيشي كواد لابد يكون إيو سقالي طمانكا لنعيضا وحاوفورا رفعان مدوسطن عشوكو دهودا عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في مقالة عرقب.